hagaag waxaa noo suura gashay in aanu qadka telefoonka ku wareysano wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland mudane dhabancad oo aan wax ka weydiino dagaal maanta ka dhacay agaarka degmada Tawfiiq oo ka tirsan deegaanada Puntland ama xadka u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Wasiir, bal marka hore dadku waxay aad u warrowrayaan sida wax u dhaceen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umaagsan tihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ku saxo, deegaanku ma ahan deegaan u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Meesha dagaalku ka dhacay waa Tawfiiq. Tawfiiqna waa degmo ka tirsan Puntland. Su-aashaada hadaan u laabto, dagaalku sida ay dhici karta inaad dadku wada maqashiisoon yahay ama badankiisu maqashiisoon yahay, wuxuu daba socday dhacdooyin ahnooyin ah oo maalmahan dambe dhacayay, oo u dhexeeyey dad walaala ah oo deegaankaas degan oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug, oo dhowr dhacdo ay soo dhaceen. Kadibna maalin afraad ayaa waxaa jiray dagaal daba socday ahnooyinkaas oo dhex maray laba ciidan oo labada dhan Tawfiiq iyo ciidan ka yimid dhanka afar waaqo ay ku dhex maray deegaan labada deegaan u dhexeeya labada magaalo, halkaasoo khasaare ka dhashay. Dagaalku marka maanta dhacay wuxuu daba socday dhacdooyinkaas hore aanooyin ku salaysnaa. Maxaa khasaare ayuu ka dhashay dagaalkii maanta? Wararka hore dhaca aanu helayna waxa weeye in khasaare aad u badan uu ka dhashay, oo dadkaas walaalaha meesha ku dagaalamay uu soo gaaray labada dhinacba, dad badan ay dhinteen. Dhanka Puntland, reer Tawfiiq, xogta aanu helayna waxa weeye in geeridu ay 12 tahay. Dhinaca kalena waxaanu ka helaynaa iyadana inay dad tiradaas ah ama ku dhowaa iyagana dhinteen. Weli faahfaahinta ugu dambeysay ma hayno oo lama soo ururin, laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira labada dhanba. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya Puntland, gaar ahaan adigu hadal aad tiri, in lagu sheegay Galmudug in lagu eedeeyey dagaalka inay ka dambeyso, oo dhanka Puntland ay sidaas laga soo xigtay. Maxaa arrintaas kaga jawaabaysaa ama ka leedahay? Ugu horeyn, aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dagaalka ka dhacay Tawfiiq, ama ha noqdo kan maanta dhacay, oo runtii ah dagaal ka dhashay khasaare aad u ballaaran, ama ha noqdo kuwii ka horreeyey ee isdaba socday ku salaysnaa anooyinka iyo dilalka maaragtay qorshaysan ee meeshaas deegaanadaas ka dhacayay ee dhex marayay dadka walaalaha ay ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland. Runtii waa nasiib darro, aad iyo aad baan u dhalahay inaan dadka ka dambeeyey weerarkaas abaabulan ee maanta ka dhacay deegaanka Tawfiiq. Mana ahayn dagaal maanta loo baahnaa, wuxuu ahaa dagaal runtii foolxuma, ama ha noqdo kan dhacay, ama ha noqdo kuwii horreeyey ee dagaaladan sababay inay maanta ay dhacaan. Aad iyo aad baanan uga xunnahay maanta isalanka la marayo, khaasatan gobolka Mudug oo aynu ognahay nabadii dhowrka sano laga soo shaqaynayay Puntland iyo Galmudug, dadka walaalaha ay labada maamul ka kala tirsan ay kasoo shaqaynayeen simadoodii, oqaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodu, in dagaal xadkaas leego maanta dhex maro dadka walaalaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan cambaaraynaynaa dadka arrintaas ka shaqeeyey. Yaa markay ka shaqeeyey oo aad ogsoontiinidu ku? Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa intaa dheer arrinta la xiriirta inaanu ku eedeynay Galmudug. Galmudug anagu kumaanaan eedeyn. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye inta hadda xasaradan taagnayd, Galmudug iyo Puntland madaxdeedu si toos ah ayay uga wada shaqeynayeen, oo aad u dhow in xasaradaas la damiyo. Dagaal dambena uusan halkaa ka dhicin. Ha noqdeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Ciid Cabdulaahi Deeni iyo Mudane Xaaf, ha noqdeen wasiirada Galmudug iyo Puntland, oo aanu si toos u wada shaqeynaynay, ha noqdeen guddoomiyaasha gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, ilaa guddoomiyaasha degmooyinka, aad ayaa loo wada shaqeynayay in laga hortago xasaradaas inay fido. Mana jirin dhaleecayn aanu dhaleecaynay Galmudug inay arrintaas iyadu weerarka soo qaaday, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ciidanka weerarka soo qaaday maanta ee soo weeraray Tawfiiq inay yihiin ciidamo ka tirsan Puntland, maxalli ka tirsan Galmudug. Taas ayaanu ka hadalay oo maarag aanu sii deynay maanta oo aan sii daayay. Marka ciidamada iyo Galmudug ka tirsan oo dagaalkan aad ku eedeyso, saan sheegay ba ciid dagaalada hadda dhacayaahi waxay salka ku hayeen waxa weeye aanooyin soo socday. Hase yeeshee, haddii cid maanta lagu eedeynayo arrintaas, waxaa lagu eedeynaya waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Galmudug waxaa jiray maamul
hoggan oo shaqeynaya oo gacanta ku haya qayb weyn ka ah ka shaqeynta nabadda gobolka mudug Puntland ay mar walba ka wada shaqeynayaan arrimahaas habaca iyo maxaa la yiraahdaa furfurka ka jirana mas'uuliyadoodu meel ayay saaran tahay haddii saaran tahayna waa dowladda federaalka weeye oo maanta mas'uuliyiinta ka shaqeynaya amnigaas iyo nabadaas iyo haykalkii dawliga ah ee ka jiray galmudug ayagu meesha ka saaray marka hadii cid lagu dhaleecaynayo adeer kuwaas ayaa lagu dhaleecaynaya waxaad sheegtay oo hadalkaaga ku jiray wasiir ciidamo galmuduga in ay dagaal ka qayb galeen maamulka galmudugna ciidan ku eedeyn dagaalkan sida madaxdooda oo kale dowladda federaalkana waxaad ku eedeysay dagaalkaas inay ku lug leedahay markay dowladda federaalka haddaan ciidan meeshii u joogin galmudug na ciidankeedii aad eedeystay madaxdiina aadan eedeyn micnaha hadalkaas sidee la isu waafajinaya oo eedo ay ku yeelataa waxaa la isku waafajinaya waxa weeye dowladda federaalka waa dowladii dalkan mas-uuliyadeeda haysay khaasatan hadda eedo ay ku leedahayna waxa weeye madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo haykalkii dowliga ah ee ka dhisnaa galmudug ayaga ayaa meesha furfuray oo ka saaray ayaga ayaa kalifay habaca maanta ka jira sababtoo markii ay jireen nidaamkaasi oo uu shaqeynayo xoogga lahaa ma jirin hadda waxyaalahan dhacaya inay sidaan u dhacaan umana dhaceen horena madaxdeeda waa ugu hadashay oo madaxweyne xaaf waa uu ka hadlay eedaas halkaas ayay ka qabsanaysaa ugu yaraan tan ka hadlaysa ciidanka maxaa la yidhi in ciidanku ay yihiin ciidan galmududna ciidanku ciidamo maanta ciidamada soomaaliya ka jira ciidan walba waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay beelo beeluhuna waxay ka kala tirsan yihiin maamul marka ciidanka hadda soo weeraray Tawfiiq waa ciidan ka tirsan deelo ka tirsan maxaa la yidhaahdaa maamulka galmudug maxay tahay tallaabada dhankiina idinka qorsheysan anagu sidaan horey uga shaqaynaynay waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu adkeyno nabadda inaanu nabadda ka shaqayno inaanu walaalahay ugu baaqno in nabaddaas laga wada shaqeeyo maamulka galmudug mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer ka sareeyaba aanu ka wada shaqayno nabaddaas la adkeeyo dadka walaalaha oo deegaankaas wada degana waxaan ugu baaqaynaa in nabadda la qaato nabadda laga wada shaqeeyo colaadda iyo qorigana meel layska dhigo ma jiraa wax ciidana oo xagga idinka jooga idinka ka Puntland ahaan ciidamada walaale qof kasta oo qori sita oo jooga deegaanka Puntland waa Puntland weeye ciidan Puntland weeye qof deegaanka aanu ka hadlayna waa deegaan Puntland Tawfiiq waa Puntland weeye marka ciidamada jooga ha ahaadeen dadku beelaha ka tirsanaadeen dad shacab ha ahaadeen hubaysan laakiin waa ciidan Puntland weeye ciidan dowladda u diiwaan gashan ayaan ka hadlayaa oo mushaar aad siisaan tababar qaba oo dhanka xuduudaha Puntland ilaalintooda qayb ka ah ma jiraan oo Tawfiiq idinku waa maadsan tahay degmada Tawfiiq waa degmo Puntland waxaa ku yaala sandhigii booliiska waxaa jooga ciidamo booliisa waxaa jooga ciidamo daraawiisha oo ka diiwaan gashan marka waa deegaan shaqeynayo hay-adihii kala duwanaad ka shaqeynayaan suurtagal ma tahay dhankiina tallaabo ciidan maadaama aad sheegayso in maleeshiyaad beeleed iyo ciidamo horey uga tirsanaa maamulkii galmudug ay duulaan kusoo qaadeen Tawfiiq oo ka tirsan Puntland suurtagal ma tahay dhankiina in aad ciidan u dirtaan annaga waxaanu mar walba adkeynaynaa waxaanu mar walba adkeynaynaa nabadda waxaanu ka shaqeynaynaa nabadda walaalahayna waxaan ugu yeeraynaa in nabaddaas laga wada shaqeeyo dadka ehelka walaalaha oo caayilada oo deegaankaas dariskaana waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas in la wada qaato maamulkuna labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan nabadaas in la xoojiyo meeshii joogtan dib loogu celiyo wax dambe oo dhacda oo sii maanta dhacday ka dambaysana aysan halkaa ka dhicin annaga dhankayga Puntlandna waxaanu ka shaqeynaynaa haddii lahaynmo inaysan wax xaggaya ka yimaada aysan dhicin oo aysan xagga kale usoo gudbin dhinaca kalena waxaanu ka filaynaa intaasoo kale aada buu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxamed cabdiraxmaan dabancad oo qadka telefoonka aan kula hadlayay waa mahadsantahay wasiir idinkaa mahadsan